madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socda xisbiga talada dalka Koonfur Afrika iyo magaciisa loo soo gaabiyo ANC. Madaxweynaha iyo wafdi ka socda xisbul xaakimka haya talada dalka Koonfur Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo salka ku haya xoojinta xiriirka labada dal iyo xisbul xaakimada ha kulmiye iyo ANC ee dalka Koonfur Afrika iyo Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale xubnaha wafdigaasi ka socday ANC waxa uu ka gudoomay sida ay sheegtay warbaahinta madaxtooyada Soomaaliland salaan ka timi madaxweynaha Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliland wuxuu sanantaasi la mid ah diray madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika. Gabagabadii kulankaasi waxa uu ku soo dhamaaday sida warbaahinta xukuumiga ay sheegayaan safgarad buuxa iyo xiriir hor leh oo dhexmari doona labada dal ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliland. Siciid Faarax Agjar, Horyaal TV, Hargeysa.